halkani waa warbaahintii waxaan ahay Zeki Soomaali waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu door koran wararka dunida hadduu eebah wararka noqdo waxa ka mid noqon doono xukuumadda Soomaaliya oo baaq u dirtay shacabka Soomaaliyeed ee hay'adaha caalamka ururka suxufiyiinta SGS oo toobad ka furay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle oo soo xiray toobar lagu baranayo sugidda amniga doorashooyinka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya iyo Turkiga oo u yeertay safiirada toban dal oo ka mid ah caalamka qodobadaasi iyo kuwa kale ayaa warkeegeedii ku haya ee u diyaar garoobay. marka leh isku soo noqod wacan oo wanaagsan sida hornaca warkeygaba aad ku maqlayseen wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa baaq u diray hay'adaha bixiya gargaarka iyo sidoo kale ummadda Soomaaliyeed waxa uu ugu baaqay inay gargaar u fidiyaan dadka abaaraha ku saameeyay dowlad goboleedka Jubaland. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين مركو روحان سود وين يا وزير هذا وزير كمالية بيلة وزير دعافماتك فوزية وزير دولة حفيزك رئيس الوزراء عبد الحكيم أشكر يا بيئسك حفيزك محمد إبراهيم هل كان محمد مانت سقول نمت سيدي آن أمد الصومالي دقوش يقليهن إن مانت لو قرمدو أبارت أدك إيك التاقن دولة قبلاتك جبلان degamada hoostaga xaqiiqdi dhawaaqna soo gaaray aad ayuu u sareeya horana waan uga hadlay sida darteed waxaan maanta go'aansanay inaan bilaawno dadargelino korna u qaadno sidii aan uga qayb qaadan lahayn badbaadinta shacabka Soomaaliyeed ee ku tabaaleysan degamada hoostaga Jubaland oo ay saameysay abaarta aad u xun ilaahay waxaan ka barayaa in ummada Soomaaliyeed abaartan uu ka qaado waxaan rabnaa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan degdeg loo gaarsiiyo wixii mucaawina ah iyo wixii dhaqaale ah hadduu alle idma berri ama berri dambe sidoo kale waxaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanayaa inay u istaagaan garbaha isqabsadaan ay contribution-kooda kaga qayb qaataan sidii abaartaas dadka ay saameysay gacan looga geysan lahaa runtii dadkii xoolihii waa ka baabe'een biyo la'aan baahsan ayaa jirta sidaa darteed halkan waxaan rabaa inaan baaq uga diro hay'adaha samafalka ee qaramada midoobay iyo dhammaan beesha caalamka inay sida ugu dhaqsiyaha badan ugu soo gurmadaan dadka ay aafaysay abaarta ee deegaanada iyo gobolada ay hoos tagaan dowlad goboleedka Jubaland aad ayay u mahadsantihiin billahi tawfiq wa salaam alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SGS ayaa magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle toobar ugu furtay qaar ka mid ah suxufiyiinta gobolka Shabeellaha dhexe xogayaha ururka SGS ayaa ka warbixiyay tababarkan ay maanta ka fureen magaalada Jowhar iyo sidoo kale waxyaabaha ay ku baran doonaan suxufiyiinta ka qayb gashay. Tababarkan ujeedadiisa ugu weyn waxay tahay badqabka iyo amniga wariyaasha sidii loo hagaajin lahaa, sidii loo kobcin lahaa xorriyadda saxaafadda iyo wariyaasha, tayadooda xagga wax soo saarka, tayadooda xagga adeegsiga aaladaha teknolojiyadda ah iyo ta ugu muhiimsan oo ah guud ahaan badqabkooda iyo nabadgelyadooda. Saddex maalmood ayuu socon doonaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan warbaahinta ka soo qayb gashay tababarkan, sida furan, sida siman ee dhammaan dadka qaybihiisa kala duwan ee warbaahinta Jowhar ay uga wada faa'iideysanayaan. Intaasi aan kaga dhimaano xogayaha SGS kulan in muddo ah ugu socday magaalada Jowhar caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa tababar lagu siinayay qaar ka mid ah shidaakiisha ciidamada ee ka qayb qaadanaya sugidda amniga doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa kulan ka soo xiray waxa uuna furay shidaakiisha ka qayb qaadatay tababarkaasi in ay waajibaadkooda si hufan u gutaan. In aan u joogo soo xiritaankii seminaarkan socday dhowrka maalmood oo aad noo khuseeyo ka oo howlgalladiisa ay ka dhici doonaan doorashada inagu soo food saaran oo aan rabnay insha Allah haddii Ilaahay raado in noogu dhacdo si aad u qurux badan kana qurux badan tii aqalka sare insha Allah haddii Ilaahay raado waxay ku iman kartaa isku duubnidaas iyo dad qualification ah
oo la tababaray loo carbiyay howlaha culus ee horyaalo in aan u kaashano oo u garabsano doorashada anagana hortaal insha Allah hadii Ilaahay raado waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadcelinayaa cid Allaale cid soo qaban qaabisay tababarkan ee ay ka wada faa'iideysteen waa gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle oo la hadlayay dhammaan taliyayaasha ka qayb galay kulankaasi in muddo ugu socday magaalada Jowhar ganacsatada laga soo musaafiray magaalada Laascaanood ee ku sugan magaalada Baydhabo ayaa waxa ay sheegeen in ay halkaasi kaga maqan tahay hantidooda intooda badan waxa ayna dalbadeen in ay jawaab degdeg ah u helaan si degdegna ay u helaan agabkoodii ay kaga ganacsanaayeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool walaalayaal dhalinyaro isan aragayeen dad ganacsata oo shaqaysaday oo joog shaqaysaday ahaayeen dadaa tamay baka jarabay dhowaato madiya magaalada ka degan meelan dhagaagan waayeen oo si tuulooyinkan ka dhalay tuulooyinkan ay ku tamay gulay ganacsi ka bilaabeen ee geekan ka sugnay magaalada Baydhabo ee may sameysnay gudi ka kooban afar rumnaad gudigaasay may gudoomiyin aha Mursal Aliow Kero ee gudoomiy ku geegna may aha Hussein Aden Gudo ee afayeenkan may aha ee may wa Abdullahi Maalan Ali Nur ee may wa hogiyahan may aha Ali Iman taliyaniga iyo Soomaaliya ayaa wuxuu dhaxmaraya iskaashi dhinaca ciidamada asluubta Soomaaliyeed ciidamada taliyaniga ayaa waxa ay sheegeen in ay dhisi doonaan saldhiga dhexe ee magaalada Muqdisho waxa ayna sheegeen in ay ka caawin doonaan dhisida saldhiga taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in ay ka wada hadleen dhismaha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho shirkan wuxuu ahaa anaga ayaa waxaan weydiisanay dhanka xabsiyada iyo ciidanka asluubta baahidooda inay wax nagala qabtaan baahid baan soo jeedsanay wayna qaabileen mudday noo qabteen waa una mid muddadii ammaan tahay si fiicanna waa uga wada hadalnay shir kalena waa noo dhiman yihiin isugu soo noqon doono waxayna noo ballan qaadeen wixii awooda inay nala qabanayaan waana baahida xabsiyada baahida ciidamada laftooda oo ciidanka asluubta arrimaha noocaas ah shirku ku saabsana waana is-afkarnay waana isku soo noqon doonaa waana u mahadnaqaynaa waxayna noo ballan qaadeen inay wax nala qabanayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Mudoobe ayaa soo xiray kulan wadareedkii in muddo ugu socday golaha wasiirada xukuumadda dowlad goboleedkaasi oo uu sheegay in isbeddel lagu sameynayo waxa uuna sheegay in uu bilaaban doono isla xisaabtan lala xisaabtama doono waaxyaha ay qusayaan wasaaradaha shaqada ay qabanayaan inaan innaga nahay sababto isteedyada kale la mid mid waan ka weynahay markaan ka weynahay maaha da-da maaha dhulka inaan ka hadlayo laakiin waxaan uga weynahay deegaanada iyo dadka degan iyo communityga iyo intuu baaxadda leegyahay yaa intii Soomaaliya baaxadda ala lahayd oo dhan taasaa markaa keenaysa iyadana waxaan u baahanahay in markaa la ogaado waxaanan ka shaqaynaynaa iyo xaalada aan ka hadlaynaa waxa ay tahay waxaan rajaynayaa macadkan iyo professorka iyo kulligood inaan meelo goobta shaqada ka baxsan oo wadamadaas kala Ethiopia noqotay Kenya noqotay Uganda noqotay Djibouti noqotay inta deriska meesha alaaliyo meesha aan ku fulin karo inaan seminaaro ugu diro oo bal wasaaradaha markaas shaqeynaya iyo ilaa kuwa countiyada ay soo shaqeynayaan wax walba loo ogaado inaan ku dadaali doono inaan barnaamijkaas aan sidaa u sameyn doono sida aan xildhibaanada iyo wasaaradaha qaarkood iyo agaasimayaashii aan u sameynay tababarkaasi waxaan u baahanahay wixii aad ka barateen in la fuliyo laba xaalana golaha wasiiradu ay way hadda ka dambeeyay dib loo joojiyo soo daahitaanka xafiiska laga soo daahaya shaqada aroorti oo qofku inuu dawaamki ima waayay ay wax kale noqoto iyo degdega looga baxaya xafiiska ugu dambeyn tiina ayaan isku soo gaarnay Turkiga ayaa jaban dal waxa uu ugu yeeray safiiradiisa halkaasi ka jooga halka kuwa kale ee kaga sugan Turkiga ka eriyay arrinkani ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli ay dawladda xilli la xiray shiiqa wadaad ahaa oo dawladda Turkiga ka carootay wadamada sida gaarka ah haatan sida tooska ah looga eriyay waxaa ka mid ah dalka Mareykanka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee reer galbeedka xiisadani u dhexeysa Turkiga iyo reer galbeedka ayaa waxa ay salka ku haysaa in ay halkaasi
كودايسدران وركا دوليدا ديكا جيماني وربعين تسد حرونتا دا دحيد ديك مدى جوهر وانا جيتا زيك سومالي دل سعسينة قوح يا سو ساري فرسمد واقوح كامرادا وما حد موسم هذه ما داركي التاني يكورت الدنبه اسما دافن